sanado ka hor ayay ahayd markii dowlad goboleedka Jubaland ay soo saartay amar lagu joojinayo in shireerka ama niqaabka kaasi oo dowladda ay u sababaysay arrimo la xiriira amniga soo ifbixitaanka xanuunka safmarka ah ee coronavirus waxa uu u sahlay in haweenka ay afxir ka dhigtaan in shireerka ama niqaabka kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo badanayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubaland laamaha amniga dowlad goboleedkaasi ayaa markale xoojiyay in la joojiyo indhashareerka iyagoo ka duulaya dhanka amniga maadaama dadka falalka amni darro ka geysanaya qaybo ka mid ah Kismaayo ay isticmaali karaan niqaabka amba indhashareerka taliyaha saldhigga degmada Kismaayo ee maamulka Jubaland gaashaanle warsame Axmed Geele oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyay waxa uu qoseeyay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Kismaayo taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dadkii lagu qabqabtay howlgalkaasi aan wax dhibaato ah loo geysan isla markaana ay mar kale sii deeyeen digniino la xiriira isticmaalka indhashareerkana ay u direen sida uu sheegay markii uu imaaday cudurkii xumaa ee COVID-19 ama coronavirus oo la amray dadka inay xidhaan facemask ama inay dabooshaan afka si aan cudurka halisiisa uga badbaadaan waxay u beddesheen dumarka ama ay u fasirteen inay xidhaan oo ay isticmaalaan bahalka lagaa mamnuucay magaalada ayna shararka aan qaataan kaasoo micnihiisu yahay mar haddii facemask loo ogolaaday in qof walba uu xidho wuxuu xiran karo iska soo xidho way u fasirteen ma ahayn ujeedadu sidaas in la xidho facemask wixii afka lagu daboosho si neefta dadka iyo maarta looga badbaado cudurka maarta ee socda ee halista baa waxaa loo bedelay sida kale bahalkaas marka waxaa loo mamnuucay marka hore wuxuu ahaa halis amni ama halis argagixiso oo marka hore loo mamnuucay wax faral ahoo intii qofka macnaha ilaahay ku faray yaraan mahay sunno marka horeba hadduu sunno ahaa waxa uu keenayo in ummaddii amni darro uu keeno dhibaato uu keeno khalkhal uu keeno baa wax walba ka xun amniga ummadda iyo magaaladii deegaanka iyadoo la fiirinayo waxaa laga mamnuucay magaalada madaxda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubaland wuuna ka dhaqan galay kadib saas uu ku soo laabtay waxaan marka fulinay waa meertii hore ee mamnuucitaanka bahalkaas iyada oo dhowr mar lagu geystay khalkhalo amni oo rag isku ekeysiinay dumarka soo xidheen aanay isticmaaleen anaa xataa lagu qabto caadiga TV-da bulshadu ka aragtay idinkuna aad baahiseen inta badan marka saas daraaddeed aan u mamnuucnay haddana howlgalkiisa baan bilownay waana soo qabanay wax badan saad ka arkayseen idinku baahinayseen maaragtay baraha bulshadana in badan shalay lagu arkayay cumar guxurbaahinta city jowhar